waxa uu wali hadal ka taagan yahay dhulka ay horey u sheegtay dawladda in ay kala wareegtay mid ka mid ah beelaha degan Mandheera si ay dhulkaasi uga dhisto garoon diyaaradeed dhulkaasi oo ka bilaawda deegaanka Karro ee bariga Mandheera oo dherer iyo ballac ahaanba ka kooban dhowr kilometir ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka Mandheera dad tira ahaan aad u yar ayaa waxay qabaan in dhulkaasi laga dhiso garoonka inta kalena way ka soo horjeedaan garoonka la sheegayo waxa hadalkiisa uu soo bilaawday 2 sano ka hor waxa way daaq iber hadhaxdood ku jiro mala hadal badan aan ma buuxiyo annaga gobolkaas yar dawladda waxaan ka codsanaynaa inay bannaanka naga marto waxaa laga soo bilaabay deegaanka Wargaduud ee Koonfurta Mandheera oo ay shacabka halkaasii diideen waxaa haddana la geeyay meelo kale ilaa haatan laga keenay deegaanka Karro ee bariga Mandheera hase ahaatee ma jirto cid doonayso in dhulkeeda lagu dhiso garoonkan waxayna shacabka inta badan aaminsan yihiin in garoonkan uusan la imaan doonin wax faa'iido ah marka laga reebo dadka qandaraaska ku qaadan doono iyo shakhsiyaad ka tirsan saraakiisha dawladda qof contract rabana tafadhaliyan loo daneynin kumayaalka ruux oo reer Kenyan oo reer Mandheera ah nafar ilaa 2 oo contract rabta oo dhulkaas contract inay ku qaataan rabta yaan loo xasuuqin yaan loo dhuminin karin dhulkaasi waxaana sababahaas ka mid ah in dhulkaasi uu yahay dhul daaqsin ah oo ay xoolaha wax ka cunaan waxaa kaloo shirka lagu sheegay in dhulkaasi uu yahay dhul ay wadooyin badan dhex maraan waxaana mara wadooyinkaasi xoolaha lagu dhaqda sida geelka lo'da iyo ariga marka ay wibiga aadeeyaan si ay biyaha uga soo cabaan dadka shirkan ka soo qayb galay waxay ka koobnaayeen odayaasha haweenka iyo dhalinyarada bariga Mandheera waxayna isku raaceen in xitaa 1 mitir laga bixin karin dhulkaasi dadka Kenya oo national government ama county government waxa waaya wixii la tashan lahayd anaa idin sheegaa dawladda waxaan u sheegaa dadka ay la tashan lahayd saddex mid afraad ku jira geel ay la tashan lahayd eri ay la tashan lahayd la ay la tashan lahayd intii ila dhulka iska leh meel ay u baxaan male meel dameer geed baas buruuga dameer geed ilaahay saxagana laakiin waxaan weydinayaa afartaas qabiil bal meeshii loo ooday ama ay u kacayaan Ethiopia xoolaha iska dareen Ethiopia ma ugu deynaa Soomaali ma ugu deynaa waa maya annaga erbad intay aanan ka qaadan وما بهنا سيسي هتطاقي هتطاقي معان ليا كوميونيتي هدانا مرة بنا أنا قلت جوجي تاسينا وحي كسو هرجي دا هذا الكدو لدى او اي كو شيغي سو ان غرونكا او قادن دونو 8 كيلومتر او درير اه ايو 6 كيلومتر او بلع اه waxaan marka hore idin soo gudbinayaa dadka war saxaafadeedka ku bixiyay magaalada Mandheera oo uga hadlay dhulka ay dawladda doonayso in ay ka dhisto garoon diyaaradeed talow maxay ka dhaheen ayaga ahaa waxaan u haysanaa waxaan kaga kaaftoonahay baryada adduunyada kale iyo family relief dan dawladda la warsanayo kaga kaaftoona ninkii ku yaraadaan ninkii u badnaadaan ba kuwaasaan ku noolaho ilaahay ugu nooleeyay kuwii meesha ay noo daaqayeen aan leeyahay garoona laga dhisaa garoonka la dhisaana hadda dawladda waxay noo sheegi haysaa 8 dhirra iyo 3 ballaare waxaa waay taas ayada aniga sidaan u qaato waa garoonka diyaaradda ay ku orodo waxaa jira meesha in military la soo dejinayo militariga in silig lagu soo wareejinayo in guryo laga dhisaayo madaxdeeda garoonka 2 meelood waxyaalo badanaa meesha ayadu baahan tahay wixii oo dhan haddii la isku dardaro meel dheer ay tagaysaa dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay mid ka tirsan dawladda ismaamulka Mandheera oo sheegayo in dhulkaasi uusan ahayn dhul baaxad weyn oo ay dawladda qaadanayso wuxuu sheegay in dhulkaasi uu dherer ahaan dhan yahay 8 kilomitir halka ballacuna uu ahaan doono 3 kilomitir keliyato inii dadkii buuqi qabaan la dejiyo dadkii buuqi qabaan la qanciyo oo la isugu imaado garoonkaas degdegna loo bilaabo
ayaan ka codsanayna waxa la wada sugayaa cida dhulkan ku guuleysan doonto hadii ay ahaan lahayd shacabka oo ka doodaayo dhulkaasi ama dawladda oo doonayso in dhulkaasi ay la wareegto sida ay sheegaysana ka dhisto garoon diyaaradeed. Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.